way marka waxa la sheegaa ila hadda in qofka isqarxiyo ay had gabar ka tashan gabar ka banaadir gabadha mis aragteen maalinta shirka dhacayay aqoon ma u lahayd maxaa akhbaaro ka soo gaaray laakiin gabadha iyo gabadhii la oran jiray ikraan tahaliil labaduba markii ibtinadiiri soo noo yimid ayay la socdeen oo sagan loo fiirsaday gabadhan indhahala xilka isagoo magahaabay xafiiskiisa hortiisa meelaha oo injir xafiiska dhinaciisa ka ahna wuxuu uga dhisay inta xafiis loo waayey alwaax jacad la mariyay ayuu uga dhisay ma hubus laakiin dadka qaar ba waxay dhahayeen lacag 10,000 oo ilmaha ay ku daawasatana wuu siiyey se laakiin waxaan hubaa shir inaanan geli jirin ilaa dadku markay hadlayaan fartii taagtaan wax yidhaahdaan arrinkaa noocay noocaa markuu qofku bandhig soo bandhigo waxqabad soo bandhigo qofkii su-aalaha laga weydiinayaa marka gudoomiyuhu wuxuu jeergarayaa su-aalahaas dadku si ka qaadanaya marka fartaa la taagayo waxaa la yidhahdaa adaan farta taagay marka 10 qof fartooda taagaysa gudoomiyuhu gabadhaa markii shirku uu socdo ayadu fartaba taagan jirin asagaa dhihi jiray u geeya microfoonka oo adiga maxay kula tahay basiiray baa la oran jiray markaasay hadli jirta maalintii aan shir gelinaba 2-3 jeer baa gudoomiyuhu ka hadalsiin jiro aada buu ikraam jiro qof oo aada u kraamiyo soo dhaweystay ah marka saaxiibay ahayn ayaday ikraam taagay may isku waqti la ka shaqo gale isku xilli bay ahaayeen ikraam tahaliil waxaan ka xasuustaa gabar yaroo afka wanoidaa badan gabar run ahaantiina ah gabar aada iyo aada u qurux badan bay ahayd marka ayadu xafiiskeeda inta badan ma joogi jirin waxay joogi jirtay xafiiska gudoomiyaha oo gudoomiyaha ay fadhiyo jirta inta badan inta badan marka ikraam intaasan ayadana wax aqoonaan karaa gabadha hadda la leeyahay iyada isqarxisa oo ay dowladdu sheegtay qaab nooc bay ku imaan jirto gobolka ma ogtahay ma waxay dadku qaar sheegaan inaanay soo mari jirin meelaha dadka lagu hubiyo oo gobolka laga galo oo ay soo mari jirtay albaabka weyn ee gaadiidka ay ka galaan inaan la baari jirin iyadii gabar la socoto wax information ama ka haysa horta ni dhowr jeer iyadoo soo gelisa waan arkay oo meesha baaritaanka soo maraysa ayadoo albaabka weyn ka gelisana weli maan arag se laakiin intii qarabka nagu dhacay kabaaliga waxaa laygu yidhi waxay qoratay warqad gudoomiyaha ay u tagtay waxay tiri mudane gudoomiye anigu qof indhalaabaanahay qolada baaritaanku shandada bay iga qaadan maalin walba markay iga qaadanna alaabteeda iga kala turtuuraan maalin walba oon gobolka baad alaab xor laaga lunta anna kama ceshan karo ni qof indhaleh mayihi marka gudoomiye waxaan doonaya albaabka weyn aan soo galo marka gudoomiyaha u qoray ayaa laygu yiri gabadhaa lama baari karee faraha ka qaada masaakiinta war anugu warkaas aan caddayn karana ma ahaan oo shaahidtu baan hayna war wixii intii inta wax nagu dhacay kabacdi waxaan maqlay weeyaan ma ka qabgeli jirta masmaalinta saa ugu horeysa ayada shir walba way imaan jirtay marna wax shaki oo ayada xaggeeda gale ma jirtaa inta dogtaa oo gobolka jirta waxa la sheegay in aad u cuslaayeen adiga iyo gudoomiye gobolka laawan xarisa iyo caaqilba saddexdiina dadka ugu cuslaa oo dhaawacyada ugu adag gaareen ba ahaydeen labadiina waa idinla qaaday ma jirtaa cidiidii ogeed oo idinka warqabtay intii aad ku jirteen isbitaalka gadar oo xagga dowladda ah ama qoyskiina ah mise dad waxaad ahaydeen meel aan la geli karin oo dhakhaatiirta un ay joogaan ah maya horta in noo soo geli kartay sida laygu yiri anugu sida laygu yiri in noo soo geli kartay ma jirin dadku subaxdii markay kasoo tagaan meelihii la geeyey oo hoteeladii waxaa waa hor fariisan jireen marka covid-19 subaxnimo dhacdo ayaa loo ogolaan jiray inay muraayadda ka arkaan qof safaaradda ka socdanaysa laakiin safaaraddu way soo gelgeli jirtaa iyadu iyo dadkeedu waa soo gelgeli jireen marka xaaskii jinariiriso adugu dhowr jeer bay ku dagaalantay oo waxay tiri war anuu kana tegi maayo kana bixi maayo bartaasaan joogaya
ayadaaba naga warhan jirto mar inta nala saxato qur-aan lagu akhriyi jirto iyo dadka xaaladeeda ugu warhan jirto ayada waa joogta ma waa idinla joogi jirta marmar ma badnayso laakiin marmar intii waqtiga loo ogol yahayna waa joogi jirtay marka qaarkoodna habeenii maalinba iskaga hoyi jirta marna ma islahayd qarax noocaas ahaa maamulkii gobolka xarun gudoomihii joogu ka dhacay inta soomaaliya joogta iyo horta waa su-aal cajiiba qarax qofku markuu waddada marayo waa suurtagal waxaad leehi kartaa anigo waddada hadday ku jamgali horay alma qarax kuu lahaa se laakiin meelaha safetiga oo aadan ka walwalayn oo waxaas niyadaadaba ay ka baxayaan ayay lambar wan ka ahayd gobol meelahaasay lambar wan ka ahayd guddii u saartay dowladda baarisaa la sameeyey warbixinaa la soo saaray kabacdi meel wax ku dambeeya lama ogo wax ka warramaya oo wixii dhacay iyo waxay ahaayeen iyo sababtii ku dhaceen idin kaga warramaya weli ma aragtay cid hadal haysa iyo cid ka warramaysa midna maanan arag ummadda waxaa ku dhacay wax tihi baa ku dhacay adigagaa i wareysanaya caawa haddaad dhimato laba cali iskaa wadimayso horaa lagaaga soconaya waxaan daawan jiray waagaan indhaha lahaa waxaan daawan jiray waxa la yidhaahdo loogisi loogisida waxaa ugaarsada xayawaanada mid dhasho yaryar ka cuna iyo mid ayada waaweynka cuna sidii libaax oo kale geeskugu jiraa marka libaaxaasi suu usoo gaartay maalintii wuxuu isleeya mid ku dhig kaa marka ku dhigo ayadoo dhan baa ku diidah burburka cunoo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 n
حيوان كان عقلي قال حين سداس وكلا أي حتى أقوله ذلك ليك أمضى الصومالي أيس كذا زين ما مغشي دولت إثيوبيا واحد السنة سالم لقى لين خبر كرونتو ومصر إي بي سيس باكستاني إثيوبيا السودان أمضى الصومالي ليك يلا عنك أي كده هذا إيس كذا زين هذه تلا ما تشوفيه نعم كارلوس لوش هو حاسله هو هيس هو هيدل له الكرونتو أدويه لو يمكن وانا نسيب تره إنه هو dadka soomaaliyeed waxa ay in badan oo kamid ah intii aad la wacaydeen oo aad qadar ku maqneeyeen sheegay in gudoomiyaha gobolka la sumeeyay meesha ku jira aan la ogoleyn qof aan dawladda ama safaarad ka tirsanayn ee san gali karin in la qaatirto wax aadan ay u hayaan warbaahinta maalaha war aad u xoogan buu ahaa maxaas leedahay iyo horta anigu suntaa ma ogeyn manam baqal isbay silakiin waxaan maqlay in gaba haaska gudoomiyaha habeen la saaxatay labadayadaba nalaga furay aan oxygenta oo leeyahay inay neefsan karaan iyo kala halijjaabiyo oo labadayadaba la jijjaabiyay hoggaan markii nalaga furayna leeyahay wari wari baahan yahay naftadu way yartahay hal lagu celi oxygenta markaas inuu ku gudbiyo in ka neef xogaa neefsan karaya ayuu ahaa laakiin anigu meel lagu sameeyay mamba qabley markaa ku soo jiinka lagu celiyayna xaaladiisa waa ay iska iska ahay mar dambe waa agee in dad ciis markii xaq la geeyo oo ka sii daray inuu sidii ahaa wax warbixin ma heshay intaas may xor bixin fiican kama heli hada dawladdi waa dhacday oo hore dawlad cusub aad dhalatay ama madaxweyne cusub aad tahay darka la wareegay maxay kula tahay ma in baaristii inta la sii wado laga gun gaaraa natiijada ugu dambeyn wixii dhacay ma sida hadda looga aamusay in looga aamusa talada wixii noqonaya iyo taladaydu waa iska xadahay waxa aad iyo aad cad weeyaan hadda ka hor baraha bulshada kula wadaagay hadda xilli la raadinayay kan tahay ninkii wax baari lahaa laftigiisa ayaa la hubin oo waxbaa ni uu si iskuu bahal ka garoobay se laakiin kiiskan oo keliya taa maahane kiisas fara badan ayaa baaritaan badan oo dadka ayaa tiro badan
وحانا فقط سنية ومدة حدا وقامنا هذا الشيء محمود إنه باريتان سها وضبا وقسم سيدي وحاني كده يريدي كده مكيسي إنه قسم أي تاسم كبت سنة وحير بان قبي إنه قسم قبا قبي توحا مركان تهجي يوضو كوليان كصوب حي حالدو آدياد كلاقوان دوني ينقلو دو أيان صومري وحكم بذا هيد قليل ندي إشا اللي قسميني وإشا لفبا انت صودو شي وإشا بال كذا يلفت بروكا لحك الشبي واحد فريشت هلكا هو صوت القضاء قليل بالك قصو ساري قليل نكلا نوالو قسميني أنا وداو ولطي قاعد بقولي هين قاعد تكلم عنده كان ديجي كاري أيا دختر كوفيرو وإنا لب تلعب بلاش تا أو فردا بل حنت فورس حتسا فردا هذا هذي متدي لودي بلاد هاي كده يبات وتشي جا وحاي جود تاعن هاي كده أيقوا ترون وتلفيقه هو ده كان تسام بري كارينو إتها وده ترتشينا بلاد يدور سو هذا مركا ساسون فورس لو بلوك بس كويه هذا لو بلوك كلو حيدا هاي وأنا تفدي ذا تحت أعرف فديه وأنا تفدي ذا يو ولا حاولت تها حبين يماري نبى كوس شيء ذي وريا كل بلو كل فديه كوا ذا سكوا خير ذي مرنا ما الله سيحني مسيحني سلام الله بلو أي هذا سيحة تحت أرض تبتقص ساس سيحني سار كركا لو ذي بلوك كلو حليمون كركا أكتر كركا من وين ذا أكتر على كل حال وايد ما ذل وحي أوكي ده أساس بقولي ما دوا لقى وضع دوا لقى وضع إيش هو دوين يو وايد ما ذل كبرنا عربية ده كوشي جو إلى خير سيو إما كحمة صناعي ده أنا سيدنا ده قرح إلى نوجست حامو قرأي جن إلى يوم كويست حامو شيل قاري أبور عيدي ليه نتو بور تفولان بمالك ستتفزوج شويسة فكويل بقى كحمة صناع محمد ليه لا يعرف ما تمام سيو marka gabadhaas waxay tiri maxamed oo dhaqtarka militaryga gabar liibiyaana salaakiin wax ku soo baratay dalka liiraahdo jarmalka ayaa joogta askarta militaryga waxa kamida nin janana oo gabar aan uga dhalay qaba marka askarta iyo ehelkooda kaliya taa dhaqtarka lagu daaweeyay cid kale u tagay ma leh marka janankaasan dhahay waa ehelkaygi ku soo daaweeyay كبر دي سيدي بيقول كهذا دكتور كي بيجي سك كبر إيش هو فيري ساي إيش مركب فيري سواء هيتلني وكور نيدا إيش الله ساري إيك فيشن بقى قلوا وكاح ماتي رتينا ها جونا وح كقبشو أيو لي هاي داو ذا أول لازم صدق داو مركب إيه لي مركب وح كوري ولا لي وحاي بلاشن كور نيدا إن لقاضه ولا يك قاضه متكلا لا يسارة مركب وح يتي إيش هذا lugu saaro hadda aad joogto ama lugu dhaqaajiyo waa ku deysi dalka jarmalka leedahdo mareykanka ama ugu yaraan talyaaniga saddexdaada ayaa dhaqaatiir si waaweyn oo expertigaayo indhaha ay joogaan welimada jarmalka ayaa lambar one ah marka waxaan ka codsanaynaa waxay tiri saddexdaad meel aan meelood gala ahayn ha ku eegin waa saxba kuuri shibood bay soo bartay ريبوتك وسوق عبد الحمد باني مد واحد سوق قال اللحدي بش في اللح في الشوي ذا كلمة هاي خبضان في كورة بكا وحن كفكري يا ده ونندل يدد على العيد ملحوين يو خيس الوسار أي كذا بيان أيان هو وحن سكوار كينين دوين ومسؤول هو مدرسة مالنا أيو وحن قبته وان مد وحن هذه مرحلة وهي اللي تام كود بوقت كالي أظن مركز دبوا حال تجي في غوري وتجي وها رئيس الوزراء رئيس الوزراء هذا في الجارت انتهى شوية محمد حسين رابلة نكا آدي آدي آد أيام رغم هذا علينا يا المال اللي جي سيد اللي سيودي يا حفيزك وهي قاضي استاف كيسي والله يساري مركي الله يساري وح الله لو بيحشقه وهي يدم بوجوشي يسو دايرو وانو قلع ويوسو بوضي وانو قلع
madaxweynahan waxaan ku codsanayaa madaxweynaha maanta baahideedu waxay tahay hal arrin. Haddii aan caafimaad qabo maanta waxaan aan ku weydiisanayo waxaan ahaynba ku weydiisan lahaa. Hami iyo rajo ayaan dalkan ka lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa in aad fiisaha isha aan ku soo eegayo ee Jarmalka aad igala shaqayso, aad ii raadiso, aad ii galabto ayaan mudane madaxweyne kaa codsanayaa. Dhammaan wakiigana intaas ayaan kusoo qabay. Asalaamu calaykum. Gaboose, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga aad na siisay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka iyo dowladdii ay fariintaada ka jawaabi doonaan. Intaan kusoo gabagabeynaa, wareysiga gaarka ahaa waa la yeeshay Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimaha hantidhowrka gobolka Banaadir oo ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda hoose ee ku dhaawacmay weerarkii July 2019 ka dhacay